warbixinta dowlad deegaanka Soomaalida aan idin ka haynana waxaa ka mid ah shacabka gobolka City oo sheegay in ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa TPLF kadib markii ay ka quusteen dowladda federaalka saacad kasta oo aan kula hadlayo qof ka mid a dhiigbaxaya oo dhaawaca oo dhimanaya ciidamadii federaalku waa taagan yihiin madaxweyne mustafa waa uu joogaa ciidan baan u baahanahay goondar baan u diraya annaka sababaan hadda abasiini u difaacna ma jirto annaga waxaan u baahanay inaan difaacno shacbiga soomaaliya ku dhici kartaa dadkaagii oo la laynayo oo 20 kilomitr duleedka diri dhaba ah inaad dhahdo goondar baan ka dagaalamaya subax wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyee dalka etoobiya colaadda ka hulaaqaysa qodobada warkeenna aan idiinku haynana waxaa ka mid a dagaal saaka ka qaraxay deegaanka waqohumara iyo TPLF oo aaggaasi weerar ku soo qaaday dowladda Suudaan oo kumanaan ka tirsan ciidanka Tigreega oo gudaha dalkaasi ku sugnaa soo gelisay dalka Itoobiya dhinaca kalena dagaal xooggan uu ku dhex marahayo xuduudka dalalka Suudaan iyo Itoobiya ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa la soo warinhayaa in saraakiil ka tirsan hoggaaminta Tigreega ay duqeymo kula beegsadeen magaalada Alamata warbixinta dowlad deegaanka Soomaalida aan idinka haynana waxaa ka mid a shacabka gobolka City oo sheegay in ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa TPLF kadib markii ay ka quusteen dowladda federaalka Itoobiya dhinaca kalena canfartu ay xasuuqyo ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City welina gacanta ay ku hayso ciidamo liyu boolisa iyo shacabkii aaggaasi ku sugnaa halka kumanaan shacabana ay ku soo barakaceen deegaankaasi dowladda Maraykankana habeenkii xalay ahaa waxay ku dhawaaqday in xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika ay u soo diri doonto gudaha dalka Itoobiya si uu waanwaan u kala dhexdhigo TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya war ka soo baxay Tigreegana saaka waxay sheegeen in dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday deegaanada Walqeyd Waqoomara Wallo iyo sidoo kale xuduudda gobolka Tigreega ay guulo ka gaadheen dhinaca kalena ay ku furteen hubkii abid ugu fara badnaa ee gacantooda soo gala deegaanka amxaaraduna waxay ku kala qaybsameen dagaalka xilligan lagula jiro TPLF iyadoo qaybo ka mid ah deegaanka amxaarada lagaga dhawaaqay inaysan wax dagaala la geli doonin TPLF dhinaca kalena ay u fasixi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaan idinku haynaa warkeenna subaxnimo halkani waa Manraac TV daawadayaal haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato ha ilaawin inaad sabskraib garaysa dhinaca kalena aada wadaagta saaxiibadaada aynu ku bilownay qoomiyadda amxaarada ayaa si weyn ugu kala jabtay dagaalka xilligan lagula jiro TPLF kaasoo inta badan ka socda deegaanada amxaarada gobolka canfarta iyo xuduudda Tigreega uu la wadaago dalka Eritrea magaalada Shawuroobid habeenkii xalay ahaa waxay martigelisay dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Faano ciidamada milatariga dalka Itoobiya liyu booliska deegaanka amxaarada iyo shacabka magaaladaasi kadib markii ay isku qabteen duqii magaalada Shawaroobid oo dabley hubaysan oo aan la aqoonin halkaasi ay ku toogteen dhinaca kalena lagu eedeeyey maleeshiyaadka Faano Faanana ay ku eedaysay dowladda federaalka Itoobiya aaskii kadib dhallinyaro Faano ayaa soo gashay gudaha magaaladaasi iyagoo israsaasayn dhex martay uu ku dhintay madaxii qorsheynta amasaadka ee logistikada oo loo yaqaanay Tadale waxaana la sheegayaa in magaaladaasi xaalkeeda uu kacsan yahay activistayaal siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo kuwa liyu booliska deegaanka amxarada ayaa habeenkii xalay ahaa baaq u soo diray shacabka amxarada iyagoo sheegay in la joojiyo bataatanba dagaalka lagula jiro TPLF sidoo kalena ay u fasaxaan wadooyinka gala magaalada Addis Ababa amxaradu arrintaasi waxay ku macnaysay in Abiy Axmed uu ka xun yahay TPLF dhinaca kalena uu kula jiro gumaad iyo sidoo kale in shacabkaasi uu ku hayo caqabad aada u xooggan oo ka dhan ah masiirkooda midnimadooda iyo jiritaankooda amxaaradu waxay ku doodaysaa in dagaalka ay kula jiraan sanadka iyo barhka aysan wax faa'iida ah ka gaadhin dhinaca kalena shacabkoodii uu ku gumaadmay sidoo kalena xasuuqyo loogu geystay iyagoo sheegay colaad ay ka samaysteen qoomiyadda Tigreega in wax macno weyn aysan ku soo kordhinaynin jiritaanka dambe ee qoomiyadda amxarada waxayna sheegeen in xilligan loo baahan yahay in shacabka amxaradu gacmaha isqabsadaan dhinaca kalena ay joojiyaan hubkana ay dhigaan sidoo kalena ay wadooyinka magaalada Addis Ababa gal u fasaxaan fallaagada TPLF ee dagaalka xooggan kula jirto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed
مامولك دولة دقان كام حاردة هي حملكة ترسان قلها وسيرة درز الوزراء توبي أبي أحمد يارن تاسي سوين أوغع روضي لنا عكلنا دون هيينا يكوهر تغان باغا غيسو جادين هيان سياسيين تاسراكيش هوري كترسان عيدا مدى ملتريق يليو بوليسكا إيا سيدو كلاه ورياش إيا اكتفستياشا أم حاردة وحانا لشيغا إياه إن مغالو ينكا بهردار غوندر إيا غوجام أي كتاغان تهي عبسي حوغان والحديدة إن أم حاردو بطاطن بحبكا دكتور إنا عكلنا تي بيالف يقوده دالك إيتوبيا يسكو بالاردسو أي رقبصات مغالا داردسو في عاصمة دالك إيتوبيا دا وضيال مركا ينو هالكا سيكا جد قدبنا إذا مفر بضان وصنات كي قدن بيين لغو تابرا يقوده دالك سودان كواس وطابعسن فلاقادا تي بيالف أيال لشيغا إيا إن أي كسور دقاقين حرياه كالدوان ملتاريغا يتوبرك كو قادن هيا نكويا لغوده دالك سودان وحينا مالنتي شلعها سو قادن حدود سودان أي لو ذاكت دالك إتوبيا إذا ماذا دالك إريتريا يكوى إتوبيا ليو بوليس كدقان كام حالادا يا شعب أبابولن أيها كور تغي إذا ماذا سي دقال هبين كي حالايها كقر حي حدود أو دحيس سودان يا إتوبيا وحال الشيغا إياه إن وإلا إياه هدى صعودو لابدا دنعنا وسوك لقاري خسارة آدو حوغن يدو إذا ماذا تكريغا آقا سيكوسوغن أي سكودة إياهيان إن أي سوچ بيان فوريماها دقال كي إذا ماذا إتوبيا هالكا سيكوسوغن لنا عكلنا دولة فدرال كيتوبيا هي إذا ماذا دلك إريتريا إسكاشن هي يا إسكودة هي أنا يسوين أجار تكان إذا ماذا سوق لها يوجدها دلك إيتوبيا وحين الدرامين خلخل يسدوا كلها دي إذا ماذا سيا يسوق لان إيتوبيا إن أي كين دونان إن أي بربريان في رسمها إذا ماذا دلك إيتوبيا جودها إن أي لو رجان دكان هذا وقهمرة والقيد أي حدود تكرجة أي قبل كا إن أم حرضة وحنا لشيء جاي إن إذا ماذا إريتريا عبسوين أرنت على سكة قبة وسياس أفواركي كصدات جرين هيو حدود دلك السودان إيه إيتوبيا إذا ماذا السودان أيانا قرب سينا هي إذا ماذا تكرجة آجاسي كوسوكان دكان الخرائط أيانا كسر هذا قبتاسي وحي كسر كرور بحنتها ندم بقى يان كوسو قد بينا إنها تي بيعرف أي يا ساكت دقال حوغن او وحبايسن الله هدين كسو قاداي ديغانكا وقهمرا او مالمي ادن بيي دقال كسوداي اي عيدمدا ايتوبيا شلاي شيكتين ان اي كا غارين هورمر دين عكلنا اي كو جبيين فلاغدا تي بي ال اف يغو سو بندغي فريسمي هي سيدو كلي اغبكي راشين اي استعمال هيين تي بي ال اف تي بي ال اف ايا هدبا ساكت دب اسك سو ابابشاي وحينا ويرر جهوين فر بدن لا كو قاداي ديغانكا وقهمرا يغو اغاسي كو ايكيي دقال خوغن او اي كو بيكسانيان عيدمدا ميلتريغا ايتوبيا عيدن كيريتريا اي سيدو ليو بوليسكا ام حردة وحنا لشيغا هي ان دقال كاسو ساكا كوب اللوضي مدافع بل ساسا عاديه قدن بيهي تيليب كان لايسكو عاستي لنا عكالانا ان وحب الله يسو ريبانين دولادة فدرال كيتوبيا اياد ديارده دقال كاهل كاسي كوسي داد قرينيسا وحينا فريمها دقان كعنفرتي ام حردة كقرينيسا عيدا ما اذو فربادان يوضو هل كاسي لغا دريما هي سانسان علاديد او اذو حوغن تي بيلف ايا وعد كمرتي ان اي قعان تاكودق دونتا دقان كوالقايت اي وقهمرا لنا عكالانا أي قصب كوتا حلقان إن أي بربريسو فريمها دقالك آقاسي سي أي مرؤن أغو قدبتو حدود دا إتوبيا يلوو داكتا دالكا سودان لنا عكالانا تي بيالف أيوهاشا تاقيرا عالميا إيو سيدو كلا معاونا كسو قاردو هايداها قرقاركا إيا قرا مدى مدوبي تي بيالف وحالا شيغا هيا إن تبر إيا تاقبا وحي هايسي هالكاسي أي سكوو قيسي لنا عكالانا أي دونيسو إن أود أي كومقونا سعيدا مدى ملتريغا إتوبيا إيا آقاسي كسوغان دقال الخداد أي آقا هالكاسي كسعودا إلا حقو قالون هلينا وحي نوحا قيشنا يان إن لبضا ناعيسن قول كلا قارين لنا عكالانا دقال كالكاسي كسو عدو وحي كسو كرنا وحاد كو مغلي دونتان برنامج تان ندن بيها دو اي بيي لها دي مغالا دا علاماتا اي حدود ديگان كا ولو ايو سيدو كلا قوال كا تكريغا ادو او مالميه ادن بيي تي بيلف اي كسما يساي هرمر بلاران واي كو چا بيساي عيدا مدى ملتاريغا دالك ايتو بيا لنا عكالانا اي كسو غشاي مغالو ينكا قبو قوبية ايو سيدو كلا مغالا دا ولديا اي ناشيكتين ان اي كو قبتين إن كبضان لحكون إيا شنبقل أو أسكري وكترسن عيدا مدى ملتريغة دالك إيتوبيا لنا عكالانا أي شيغان إن أي كفرتين سادكي ملتريه أبد أو قبضنا أينا عكتا مريان حريه ملتريغة إيتوبيا إيه هالكاسي كويا لي أيال لشيغة هيا إن شلاي قلبتي سراكيشة أو غصر ريسة هو قامينتا تي بيلف هو آقاسي كسوغنا لنا عكالانا شركولها مالميه قدن بيي كونا داچين هيا شاحدا دقال كالغولة جرع عيدا مدى دالك إيتوبيا إيا سيدة يكو قبصان لهايان مغالا دا أردس أوبا عاصمة دالكاسي أي كوار هاشاي دولة دا فدرالكا إيتوبيا كدبنا هالكاسي إيتوبيا أي قدرتاي دياردها أندولية هلاهاين إيا سيدو كالا دياردها قماتيك أوكا عشالي مغربكي أيا لشيغي سراكيش أسو قصو بحضاي شركة كونا سوغان قوب
goob halkaasii ku taala in ciidamada militaryga cirka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ee sirdoonka ah in halkaasii ay ka fuliyeen duqeymo xoogan oo ay ku beegsadeen saraakiisha ugu sarsareysa taliska Tigreega waxa la sheegay halkaasii inuu ka dhashay khasaare isku jira naf iyo maal dhinaca kalena xubno ka tirsan saraakiisha Tigreega halkaasii lagu leeyay wax faahfaahina oo dheeri ah ilaa iyo hadda kama aysan soo bixin duqeymaha ciidamada militaryga Itoobiya halkaasii ay ka geysteen dawladda federaalka Itoobiya arintaas kama aysan hadlin balse qoomiyadda amxaarada oo inta badan soo xiganeysa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale taliska Addis Ababa iyo sirdoonka dalkaasi ayaa baraha bulshada iyo warbaahintooda ku faafiyay in halkaasii lagu dilay saraakiisha ugu sarreysa hoggaaminta Tigreega waxayna sheegeen in meydka saraakiishaasi lagu xabaalay magaalada Alamata dhinaca TPLF wax war ah kama aysan soo saarin oo la xidhiidha laynta saraakiishaasi balse ila ka madax bannaan labada dhinac ee isku haya dagaalkan oo xog ogaal ah waxna laga weydiiyey arintan ayaa xaqiijiyay in ay jiraan duqeymaha ay geysteen ciidamada militaryga Itoobiya balse aan la xaqiijin karin bataatanba waxa ka soo baxay duqeymahaasi iyo sidoo kale sheegashada qoomiyadda amxaarada iyo tuhunka ka soo baxay dhinaca dawladda federaalka Itoobiya aamusnaanta TPLF ayaa lagu macneeyay in warkaasi wax un uu ka jiro oo sidoo kale ay jiraan khasaare ay geysteen diyaarada halkaasii duqeyay iyo dhinaca kale ee dhibaatada halkaasii ka dhacday TPLF wax war ah kama aysan soo saarin arintaas dhinaca dawladda federaalka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Abraham Blay oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo saaka magaalada Addis Ababa kula hadlay warbaahinta dhinaca kalena qoraallo kooban soo dhigay baraha uu ku leeyahay baraha bulshada dhinaciisu ma sheegin duqeymaha ay ka geysteen militaryga Itoobiya magaalada Alamata iyo sidoo kale khasaaraha halkaasii ka dhashay balse Abraham Blay waxa uu xaqiijiyay in ciidanka Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaadheen furimaha dagaalka dhinaca kalena ay jabiyeen fariisimihii TPLF sidoo kalena waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan Abraham Blay waxa uu sheegay in ciidanka militaryga Itoobiya ay u diyaarsan yihiin difaacidda jiritaanka qaranimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka Itoobiya cadow kasta oo Itoobiya ku soo duulana aysan ka guuleysan karin Abraham Blay waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Tigreega waxaana la sheegaa in ay isku heyb ama isku deegan yihiin madaxweynaha gobolka Tigreega balse Abraham waxaa lagu xusuustaa in xukunkii TPLF ee 27 sano ay ku maamulayeen dalka Itoobiya uu si weyn uga soo horjeeday dhinaca kalena caburinta cadi iyo xabsi ay dhowr jeer u geysteen isagoo ugu dambeyn ka baxay gudaha dalka Itoobiya Imaanshey Abiy Ahmed ayuu ku soo noqday gudaha dalka Itoobiya waxa uuna u magacaabay madaxa arrimaha siyaasadda iyo tiknoolajiyadda ugu dambeyna dagaalka Itoobiya markuu qarxay waxa uu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya taasoo u muuqatay inay tahay la fagari iyaga la isku jabiya oo uu isu dirahayay qoomiyadda Tigreega balse Abraham Blay oo laga dhigay madaxweynaha gobolka Tigreega tagayna magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi waa uu ku guuldareystay inuu maamulo gudahan gobolka Tigreega maadaama TPLF ay dib ugala wareegtay dowladda federaalka Itoobiya isla arrimaha Tigreega ayaynu ku jiraayay TPLF ayaa soo bandhigtay hubkii abid ugu fara badnaa ee ka furatay ciidamada militaryga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo maalmihii u dambeeyay dagaal uu ku dhex marayay deegaanada Walqeyd iyo Qohomara xuduudda Tigreega iyo dalka Eritrea gobolka Wollo iyo deegaanka Caanfarta Tigreegu waxa ay sheegeen in aysan haysanin meel ay hub ka soo gashadaan dhinaca kalena aysan haysanin gaashaan iyo garab istaag balse waxa ay ku xisaabtamayaan ay tahay hubka ku jira faraha ciidamada dalka Itoobiya ayna guul weyn arintaas ka keeneen waxay soo bandhigeen taangiyo waaweyn oo ciidanka militaryga Itoobiya adeegsanayeen rasaas aad u fara badan iyo sidoo kale qoryaha yaryar iyo kuwa fudfudud iyo kuwa waaweyn oo aad u fara badan Tigreeg waxay sheegeen in arintaasi ay tahay guul u soo hoyatay dhinaca kalena arintaas ay ku gaarsiin doonaan hubkan jab xoogan cadowga soo weeraray dowladda Mareykankana war xalay ka soo baxay waxay sheegtay in ay wali rajo ka qabto in colaadda dalka Itoobiya la soo afjaro dhinaca kalena xalka nabadda ay labada dhinac iskugu dhawaadaan wadahadalna u dhexmara TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya dowladda Mareykanku waxay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika ay u soo diri doonto gudaha dalka Itoobiya si uu u gaadho magaalooyinka Maqale iyo Addis Ababa dhinaca kalena uu waanwaan u kala dhigo labada dhinac ee dagaalka isku hayo Mareykanku waxa uu intaas ku daray in rajo weyn xilligan uu ka qabo in labada dhinac uu isu soo dhaweeyo arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed maalmihii u dambeeyay uu qeyla dhaan u dirsanayay beesha caalamka dhinaca kalena ay ku dhawaaqaysay dawladda Itoobiya
إن تي بي إف أي تبي سحب بتشوتشين تي يصير دوكله هالشيء كله جاري إن علاضن أرض حيس قبل كاتكريجا دنا عتي بي إف أي سو ساري سي إن شعب كاتكريجو أي صنديار وهاي انتقال لكن أرنتها سي لجو قصب هي دنا عكرنا لجو ريح هي وحينا شجعان إن كدي مركي قاتلوا لا يشعب كاتكريجا دنا عكرنا أي عنا يراندا وحماي يصير دوكله جرجال كي بالآدم كوكجو أي iyo cunqabtayna ku haysay dawladda federaalka Itoobiya inay sabab u noqoto in tigray hubka ay qaataan dhinac kalena ay difaacaan masiirkooda mustaqbalkooda iyo jiritaankooda hadaba dawladda Mareykanka wufudan ay soo direysay oo hoggaaminaya xogayaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan ayaan la ogeyn halka ay ka gaari doonaan colaadan si hulaaqaysa ee maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareereysa u dhaxaysa xogaga tigreega iyo sidoo kale ciidamada militaryga Itoobiya iyo jamhada kale oo fara badan oo ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya colaadan ayaan la aaminsan yahay in wax natiijo aysan ku soo kordhinaynin dadaal kasta oo sameeyay dalka Mareykanka iyo isku day kasta maadaama arrinta ay ka weyn tahay colaad u dhaxaysa laba dhinac oo isku haya xukun iyo siyaasad ayna meesha ku jirto arrin la xidhiidha inay isku hayaan dhulka Walqeyd Qohumara iyo sidoo kale gobolka Raaya oo horey uga tirsanaa gobolka Tigreega balse muran xoogan uu kala jiro qoomiyadda Amxarada Abiy Ahmedna waa aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay tuulka kaliya loo isticmaali karo in la isku sii huriyo dabka u dhaxaya Amxarada iyo Tigreega arrintaasi wixii ka soo kordhay waxa si toos ah ugu la socon doontaan Maanraac TV ee dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida shacabka galbeedka City oo maalmihii u dambeeyay shirar kula ha magaalooyinka ay shacashin ile diri dhaba afdam iyo sidoo kale qabalayaasha la wareejiyay dhulka ku hareereysan ayaa shalay magaaladaasi ka soo saaray war saxaafadeed iyo kala duwan mudaharaadyo iyo sidoo kale baaqaq ay soo kala jeedinayaan salaadinta cuqaasha dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolkaasi beesha ciise oo halkaas ku shirtay waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin howlgalka TPLF dhinaca kalena ay garab istaagayaan ayna bataatanba ka rajo dhigeen xidhiidhkan ay u jireen dawladda federaalka Itoobiya iyo maamulka dawlad deegaanka Soomaalida shacabka gobolku waxa ay sheegeen in arrintan ay ku soo aadeyso xilli la xasuuqay in ka badan 4,000 oo qof dad gaadhayo hilaadii labadii sare u dambeysay dhinaca kalena ciidamo badan oo liyo boolis halkaasi ay ku leedeen ama ku baabeen anfartuna ay kula wareegtay shacabku waxay intaas ku dareen in xilligani ay tahay xilliga ugu habooneyd ee masiirkooda ay go'aan ka gaari lahaayeen dhinaca kalena ay u janjeeri lahaayeen dhinaca xoogagan ka soo horjeeday xukuumadda Abiy Ahmed waxayna ku baaqeen inay sameeyaan doonaan jamhad dagaal la gasho dawladda federaalka Itoobiya iyo mid dawlad deegaanka Soomaalida warka soo baxay ayay ku sheegeen in shacabkaasi ay garab iyo gaashaanba oo noqon doonaan xoogaga Tigreega TPLF television kooda oo xalay arintaas ka hadlayna waxa ay sheegeen in ay og yihiin dhibaatooyinka haysta shacabka gobolka City iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayna diyaar u yihiin inay badbaadiyaan oo ay garab iyo gaashaan u noqdaan dhinaca kalena ay u jeheeyaan mustaqbal saxab arintaas waxa la sheegay inuu si weyn uga carooday ama uga xanaaqay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagtar oo isagu horay ugu guuldareystay difaacida garab istaaga iyo go'aanka gaarida dhibaatooyinka ka taagan galbeedka gobolka City iyo sidoo kale garab istaaga shacabkaas waxaana la sheegayaa in ciidamo badan oo liyo boolis ah laga daadgureeyo gobolada kala duwan ee deegaanka dhinaca kalena lagu sii wado gobolka City iyadoo la sheegay in Mustafa uu doonayo inuu soo xiro odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada magaalooyinkaasi ku mudaharaadayay dhinaca kalena uu ku sameeyo caburin cagajugleyn iyo sidoo kale in dadkaasi la handado kumanaan ka tirsan dadkii ka soo barakacay galbeedka gobolka City ayaa ku sugan magaalooyinka Afdam, Aishaa, City iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba iyo Shinilaba wararka dalka Itoobiya deegaanka Soomaalida iyo xaalad kasta oo halkaasii ka soo korodho iyo xuduuda dalka Suudaanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena midka xiga annagoo idin ku soo gudbin doono halkan oo Maanraac TV tarii intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.